السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوود يا الكسور دوادا ورك تلفزيون كعالمي جا إس بي سي وإذن كي ما نيا حرون تيسكو بعد مقالة بوساسو وركنا واحد إلا سعودي يعني جو عبد غني حسن دكتور قذ بذا ورك وقدر كرهن له أنا ذين هينا نوح كم إذا madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaaday wafdi ka socda qaramada midoobay dhinaca kalena waxa uu waraaqihiisa aqoonsiga ku gudoomay safiirka dawladda Jarmalka u fadhin doona Soomaaliya madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ciidamada jandarmariga oo maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii ka soo wareegtay markii la aasaasay ilaa iyo 1999kii dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xariyaha dhadhaab ayaa markii ugu horeysay waxa loo bilaabay in la siiyo lacag halkii awal laga siin jiray raashin daawaday alintaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo gudaha goordhow ayaa daawan doontaan hasa ahaatee qadar adeega bulshada markale kulanti waa aan daawadayaal haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda qaramada midoobay sidoo kalena waxa uu waraaqihii aqoonsiga ka gudoomay safiirka waddanka Jarmalka u fadhin doona Soomaaliya warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahin Cali Balaaga wafdiga ka socda qaramada midoobay oo hoggaaminayay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon iyadoona wafdiga ay soo dhaweeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo dhaweynta kadib waxaa kulamo gargaar ah oo looga hadlayay arrimo badan oo la qaatay Master Jeffet Feltman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxana kulanka oo looga hadlayay arrimo kala duwan oo ka dhacay xarunta xalan leh oo ah fariisimaha ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya waxana kamid ah waxyaabaha looga hadlay kulanka la dagaalanka xarakada Al-Shabaab arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii qaramada midoobay u xoojin lahayd xiriirka iyo taageerada ay u haysa dawladda federaalka Soomaaliya kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Awais hogeyaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha siyaasadda Mr. Jeffrey Feltman wada hadal ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda arrimaha dhinaca amniga iyo arrimaha la xiriira hegsiga 2016 iyo doorka qaramada midoobay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya Special Representative Keating and I spoke to the president today about a number of political, economic, security issues in which the UN is working with the people and leaders of Somalia. We talked about the upcoming Istanbul conference, the high-level partnership forum, and we went over sort of the roadmap of the way forward toward elections this year toward 2016-2020 electoral roadmap. And on behalf of UN Secretary General Ban Ki-moon, who saw President Xasan Sheekh Maxamuud in Addis a few days ago, I was able to reiterate the strong support of the United Nations for the people and the leaders of Somalia.
dhinaca kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka u fadhin doona dowladda Jarmalka waddanka Soomaaliya iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhaxeeyay xiriir qoto dheer isla markaana hadda la doonayo in dib loo soo celiyo dhinaca kale haweeneyda cusub ee u fadhin doonta dowladda Jarmalka gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyada dhankeeda sheegtay in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jarmalka oo noqon doona mid wanaagsan. Cabdiraxmaan Ibraahin Cali, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Galmudug. Warkaasi waxaa cadaadan nooga soo dirtay Nuriya Cabdi. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta kafaala ee magaalada Cadaado laguna soo bandhigayay gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed wasiirka ganacsiga ganacsatada kala socotay deegaanada Galmudug iyo marti sharaf kale ugu horeyn gudoomiyaha cusub ee lagu soo bandhigay munaasabadani ee rugta ganacsiga Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay deegaanada ka sameyn doonaan Galmudug mashaariic maalgelineed isla markaana ay maamulka geeri doonaan dibmaha xaq waa bixinaa ayadoo qasabno kaga qaaday ayadoo xeelno kaga qaaday inaan sabaxno aan jeebka dadkay gacantooda gashano oo aan maalgelin keenno waa muhiim dawladdu hadda ma qabto dekedo iyo airportyal iyo meelo ilaan dhaqaale ah ma qabto waxa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh laga bilaabo maanta marka halkan ka tagto inaan bilaabno sidii aan uga shaqeyn lahayn sidii aan u abuuri lahayn ilo dhaqaale oo dawladdu dhaqaale ka soo qabto waxaan u ballan qaadayaa madaxda hortooda madaxweynaha iyo tiimkiisa hortiisa uga ballan qaadayaa guddiga xal ay doortay haddii shaqadan aan wadi waayo inaan ku socdo wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdiladiif Cabdullaahi Warsame oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay la shaqeyn doonaan maamulka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayna soo dhaweynayaan rugta ganacsiga waxyaabaha ugu waaweyn oo la doonayo inay qabatay way fara badan yihiin mana ahaan waxa wasaarad ku kooban ee dhammaan wasaaradaha dowladda iyo shaqada dowladda ee qeybaha ugu muhiimsan kala qabatay tusaale ahaan haddii ganacsi fara badan aan leedahay oo aan lahayn cid nidaamisa ma shaqaynayo walidaalika rugta ganacsiga shaqooyinka ugu badan ee kooban waxaa ka mid a isku dubaridka iyo iskaashiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gabangabadii munaasabadda saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug fursado badan oo ganacsi ay ka banaan yihiin maamulkana uu soo dhaweynayo rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha cusub ee loo doortay rugta ganacsiga ka suubinaya waxay tahay inay ganacsatadaas reer Galmudug ee hantida iyo dhaqaalaha iyo xoolaha leh wilayada ay ku sii sidii ugu dhiirigelin lahaayeen ugu tirtirsiin lahaayeen inay Galmudug maal gashtaan deegaanadoodii u keen soo jeedeen inay maal gashtaan inay maaragtay shaqada koobaad ee qabanayaan ay noqoto runtii Galmudug waa deegaan ballaaran oo leh kheyraad aad iyo aad u tiro badan una baahan kheyraadkaasi maalgashi lagu sameeyo kheyraadkii Galmudug ay leedahay wuxuu isugu jiraa dhinaca xoolaha dhinaca kalluumaysiga dhinaca macaalimta kheyraad aad iyo dhinaca beeraha xataa waa laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan Galmudug miyaa beeraha ama beera yeelan karta laakiin runtii waxaan is leeyahay goob ka mida Galmudug oo ismax ka bixiyay ma jirto magaalada Cadaado hadda aan joogo soo bandhigidda gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Cadaado ay ka socdeen wada tashiya ay lahaayeen ganacsatada deegaanada Galmudug. Nuriya Cabdirsaaq Xaaji. Mid ka mid a beelaha deegaanada Puntland ayaa waxay daageereen go'aankii madaxweynaha Puntland uu ku diiday 4.5 iyagoo sidoo kalena baaq ka diray rabshadihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Warkani waxa Boosaaso noogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan. Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Puntland iyo xildhibaano ayaa lagu taageeray go'aankii dowladda Puntland ay ka qaadatay nidaamka 4.5 oo ay isku raaceen maamulada qaar dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Sidoo kalena waxaa kulankan looga hadlay bannaanbaxyo shaqaaqo ka dhalatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland.
يوسف حلي سمتر او كميدا ها سلادين تي كولان كان غبطي ايا شيغي ان بنتلان يو شعب كيدو بربان نظام كدغموينكا ان لوغو سليو دورو شو كدعدو دالكا سوماليا دينا عكرينا نبادونكا ايا شيغي ان مغالدا بوساسو يحارونتا قبل كباري اي تهاي ميدات كا اودح يساي ساقونا كوباغي ان ميل لوغا سوو دا جيستو اتكاستو امان كاليدي كوا ربطان كي غير بنتلان مدحوينو هودو او انتو حمر تيغي adkii quureed iyo go'aankii quureed uu ku diiday reer Puntland ay ka mudaharaadeen gaar ahaan hadaan nahay beesha magaca sheegata waxaanu taageersanahay rabitaanka reer Puntland iyo go'aankii shariifka ahaa oo madaxweynuhu u qaatay waa taageersanahay 4 iyo 5 na marabno waxaan urna deegaan wax lagu qaybsado waxaan urna sid bursiga in laga baxo waxaan urna Soomaali kala qaybinteeda in laga gudbo waxaan runaa Soomaali waxay ku mideysan tahay oo aan Soomaali kala soo cayn oo midna 5 ka dhigeen midna 4 ka dhigeen in Soomaali ay qaadato waa deegan een magaalada tani waa magaalo dadku ay ku wada nool yihiin magaalo nin sheegan karo iyo magaalo reer sheegan karo iyo magaalo reer ku amar ku taagleen karo iyo magaalo reer oran karo anaga iska leh ma ah mar haday sidaa tahay waxa qurux badan wixii wax garanaya inay fahmaan magaaladu inay tahay magaalo dadka u dhaxeysa dadkana waxa wada deeqda maal ma wada deeqo waxa wada deeqda nabada wada deeqda xamar muqdisho 4.5 ka in laga guuro loona guuro arinta deegaanka ee qodobka labaadna waxa weeye amniga magaalada Boosaaso inay odayaashi nabadoonadu ku hadlaan ee sida ay la tahay beesha Ismaaciil Saleeman een waxa arintaas hadii aan ka sii anbaqaado een waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliyo dhan ku dhantahay qaybaheeda kala duwan een waxa een waqtigii qaxi dadkii Soomaalidu dhan ku soo qaxay ka Soomaalida Itoobiya han noqdan Soomaalida Waqooyi han noqdan Soomaalida Koonfureed han noqdan Soomaalida Kenya han noqdan dhammaan Soomaaliyo dhan baa ku dhan ganacsigii Soomaaliyo dhan baa yeel runtii waxay u baahan tahay magaaladan inaanan lagu degdegin in la dhibaateeyo nabadoon Cabdi Axmed Maxamed Cabdi Ugaas oo ka mid ah wax garadka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in Puntland aysan doonayn in wax lagu qaybsado nidaamka 4.5 madaxweynaha dawladda Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaasna uu ku taageersan yahay qaadicida nidaamka qabaailka ee 4.5 Puntland aanay qaadan doonin waanu anagu maleysanaynaa inkastoo ninka guriga jooga waligii waa guuxay waxaanu lahayn Soomaaliya 3 meelood oo meel weeye budleyn aanu lahayn dabadeedna 5 meelood oo meel leena joojiyay hadii ay wakiiladeen iyo madaxweynuhu ka mid yahay kasoo gadoodeen annana saasaan la gadoon aan anagu xifnu u lahayo dad xoolo dhaqataa baan u badanahay waxaanu wadhihi lahayn aan ka goosan haday saayiraahde dawladda anigu waxaan leeyahay dadka wax magaratada oo raba inay wadankeena burburiyaan anigu ilaama haddii inuu lacag soo qaatay ama in la inoo ka soo diray ee ninkii iska aragtay yarba haddii iska badiran ugalijis ha loo dhibriyo waxay doonayaan ha la weydiiyo haday maaqul tahay la qanciyo haddeen maaqul ahayn xigtadooda hal qabto hal yiraahdo haday joogi wayaan hal iska qabto Boosaaso waa magaalo xambaarsan dhaqan wanaagsan waxana sabab u ahaa odayaashii soo jireenka ahaa oo gacanta talada ku hayn jiray Puntland marka la yiraahdo waa dawlad iyo xukuumad iyo shaqaale dawladdu waa dadweynaha dadweynuhu hantida u leeyahay waxa ka mid ah jidadka waxa ka mid ah dekedda waxa ka mid ah bismillaah saldhigyada isbitaalada aan hadii marka wax tabasho timaado mujtamacu wax tawdo ma aha binaadam binnahay wax wal isla waayi kara wax la biciidsan karo ma aha laakiin waxa muhiim ah ninka wax tabanaya inuusan hantidi isagu u lahaa uusan ku cayaarin Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xildhibaanada Puntland ay ku taageersan yihiin dawladdooda qaadicida in doorashada lagu saleeyo 4.5 isagoona ku dardaarmay in laga wada shaqeeyo amaanka guud ee Puntland weeyaan Boosaaso way fiican tahay
dhawaan waxaan ognahay airportkii soo gabagabowey waxaan ognahay in dhawaan dadka la bilaabayo waxaan ognahay in dhawaan layr la gelinayo magaalada waxaan ognahay in wadadii horumarka ay magaaladu ay hagta saadhay in hadda dib loo celiyo iyo dhibaato iyo burbur lagu celiyana wax dan oo macnaha oo ku jira ma jiraan marka waxaan leeyahay dadka war nabadiina adkaysta oo wanaagiina adkaysta oo boosas waa magaalo Soomaali isku tahay laba kala lahaa idinayay si qaldan u fikirin inagoo magaaladan ku wada nool ilaa inuu ku noolaysiiyey mid wax ku haysta mid wax ku haysta ma nabad ku wada nool war aynu nabadda ka wada shaqeyno aan horumarka wada shaqeyno aan wanaageeda iyo yacni wixii magaalada iyo dadkaba wuxuu ah aan ka wada shaqeyno waan taaleyahay kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka dhaceen dibad baxyo rabshadeysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo ay dhigayeen dad shacab ah oo aan la ogeyn wax ay ka mudaharaadayaan Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta SBC Boosaaso dadka qaxootiga ku ah xariyaha dhadhaab ayaa markii ugu horeysay waxaa la siiyay lacag kaashayado awal markii hore la siin jiray raashin oo kaliya warkani waxa nooga soo diray dhadhaab wariyaha ayaga Axmed Dheere kadib markii dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2015kii hay'adda barnaamijka cunnada adduunka ee WFP shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah raashinka deeqda ah ee la siiyo qaxoontiga ku nool xiriyaha dhadhaab loogu bedeli doono lacag ayaa waxaa markii ugu horeysay xiriyahan ka hirgalay qorshahaasi iyadoo ay si toos ah u bilaabatay qaadashada lacagtaasi oo qof walba oo qaxoontiga ugu soo dhacaysa telefoonkiisa gacanta kadibna uu badeeco kaga bedelan karo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xerada uu joogo iyagu haysta qandaraas ku aadan bixinta lacagtaasi qorshahan qadarka lacagta lagu siinayo qaxoontiga ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ku soo kordhin doono nolosha kumanaanka qaxoontiga ah ee ku nool xiriyaha dhadhaab iyo ganacsiga ka jira xiriyahani sida uu sheegayo jaamaca Bukur Ducaale oo ka mid ah odayaasha ku nool xerada qaxoontiga ee xagar dheer waxaa layaa magacayga jaamaca Bukur Ducaale sil wanaag horta anigu waxaan u arkaa inay tahay wax waxtar ah aad baha u yaraato oo atam aad u yar ha noqoto laakiin waa wax waxtar ah oo la yiri dadka ayaa la siinaya waxay Soomaalidu ku mahmahdaa marka nimca waliba nusqaanteeda ay leedahay haddii wax nimcaahi ay soo kordhaan waxay keeni karaan dibna way yeelanayaan oo kulli wax dibihi way ku imaanayaan ama lugooyo dadka ku noqoto ay marar badan ku noqnoqdaan ama ha noqoto qof wixii uu doonayay isagu waayeyda waase wax waxtar ah haddii sida ay tahay ay u shaqayso kuwa la siiyeyna waxbay u taraysaa kuwa wax lagaga iibsanayana waxbay u taraysaa lacagtan la siinayo dadka qaxoontiga ah ee ku nool xeryaha dhadhaab ayaa mid aad u yar iyadoo qof walba uu qaadanayo qadar lacageed oo dhan 100 shilin oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1 oo kaliya bishiiba hase ahaatee lacagtan ayaa si weyn looga dareemi doonaa suuqyada xeryaha iyo noloshaba sida uu mar kale xusayo oday jaamaca Bukur Ducaale dabcan wax weyn bedeli mayso laakiin marka la isku celceliyo ee dhaqaale ahaan loo fiiriyo si guud bay waxay wax u taraysaa deegaankii wax ku soo kordhay ayay noqonaysaa oo badeecadii kor soo qaadaya iyo wax kale iibsigii iyo suuqii oo kala soconaya ganacsatada xiriyaha qaxoontiga ee dhadhaab ayaa dhankooda qiray in bixinta lacagahani ay faa'iido weyn ku soo biirin doonaan ganacsigooda magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Maxamed Rabbi haddii ganacsiga kada haddii ay siisan ku saxan yahay oo lambarradan la siiyey tiilka iyo waxyaabahan la siiyey ee ay ku shaqeynayaan ay isku toosan yihiin faa'iida ugu jirta faa'iida ugu jirta waxa weeye ganacsigooda baxaya faa'iidana way soo gelaysaa dadka qaxootiga laftigiisa faa'iida ugu jirta raashin bay qaadan jireen oo noocyo kala duwan ah inta badan u badan udan mowrdi iyo sida galleyda ah raashinkaas ma cunaan iyo boorashka inta badan dib baa loo celin jiray Kenya meelahaas loo iibgeyn jiray iyaga laftigooda haddii ay qaataan lacag oo loo bedelo qayb lacag laga dhigo qaybna laga dhigo raashin waxaad moodaa in faa'iido ugu jirto geesta kalena qaar ka mid ah dadka qaxoontiga ah ee ku nool xeryaha dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey lacagahan la bixinayo oo sida ay sheegeen ay dhibaato weyn kala kulmeen qaadashadooda walaal waxaan nahay horta dadka qaxootiga ah ee ku cusub kaararka la siiyey oo lacagta macnaha loogu soo shubay maadaama kaararkii qaarkood waxaa jira qaar
كاركي نبريه مارتي انت لا دري يسو بخي واي لعقت مرك دواته وين با لو سو مالا روح على المنقن وحانو كا سينا نبركي سيرتي وخي يو لهاي ما درني مركي ان درني او نينكي انو كاني او ميشي توغي وخي ويرو كو سو بخي ويس ساسن قول علانا وحان ربنا ان هيئات واحد قبت مغعي هو احمد كينان روبله كونو الحاده قوتي حغير دهر يو ان سي ار وحان شيغايا ان نو كانت جام كلو عصب ان انا جام غريسي إن شقوين كأني وحولين قال عن كاب صارني إذا كستان وحان كوا هذا كرين ستمدي واجام وحول بواجام كارك العتو نوجران فإذا نماها سدي هرينا نوح سنوتنا أحوتي كنا الحرية هذا دابا يا تردي سعى عجين يسافر بقول يا صد كنا وقف وحانا مركي يقف كي بلا سيو بقول شيرين ولا عقد كين يا هود كان تهال دولار بشي با معناه هذا النقطة يا إن بيل والبسوق هذا الحرية هذا دابا يسوق قلي دونتو العقد تردي دو قاعد يسوق صدح يا أفرتن مليون وعشرين ولا عقد كين يا هود كان تا أفر بقول يا صد كنا دولار كمريكان كا تاسي ولا فيلا يو إن سوين لو قد ريم دونو سوق هذا الحرية قحوتي هذا داب أحمد عبد الله يجمع إذا عاد التلفزيون كإس بي سي حريها قحوتي الدداب. برلمان كصومالي يا وحو ما أنت مال مري حرك شرعك قحوتي يوري وبرك عياش قرنك وركاسي وح مقال هذا مقدشر ناقص صدري وريها يا أحمد عبد الله عمر تلياني. اللي بعند برلمان كفدرال كصومالي يا ما أنت وح يكلون يكوي شين حرنت قلها شعب كيدون كلن كاسي أي صاح هرتاي اللي بعند جاري سبقلي قنتن اللي بعند وحنا شرق دومين يي قدوم كحجين ككواد قلها برلمان ك جيلان نور إكر وجيت ككلن كيا وح يهد عدو قادة شرق قحطجة يو برك عليها شقرن ك يدون اللي بعند جاري سبقلي قنتن اللي بعند أي عد قعنتها ك وقعدين وحنا نتيجة كل واقع قدوم كحجين ككواد قلها برلمان ك جيلان نور إكر هاتن لغا سوغيا ان اي ميل مريان شرعيه هريالا غولها شعبكا احمد عبد الله عمر تلياني تلفزيون كي راديها اس بي سي مقالده مقدشو كلنا اي مانتا يسوغ يمادين ودياشا يا وحكراتكا متكميدا بيلاها دقا قبل كهيران يا وحاي كوتا غيرين اوغاس حسن اوغاس خليف او دوان لو علي مساري انو بدلو اوغاس كي غيريو دي الله نحريستي واركاني وحب بلد وينو نوغا صدري وريها يا عبد السلام هبي كلن كان يا وهو هاي ميد أي بشر كتاجري سوغاس حسن أوغاس خليف أو دواني لو على مساري حلك أوغاس إني ماذا كدي ماركي وكجيري ودي حلكاسي أوغاس عبد الرحمن أوغاس خليف كلن كان تاجري دعيا وها هالكاسي كهذي وحجرت كي أولي عشا بشر كسر عندك ماذا بلا برتة يا تاجرينا والله حبلينا والله حبلينا إلا إنك عبد الحين كاسي هاي لكرة inkastoo aan meel isla wada joogin aqal ma koro waxaan leenahay hambalyo xilba ku saaran inaad xilka ku saaran aad gudato hadii aan la awoodo maali ka maqdo hadaan inaad beesha fuulo karto walaalaha degan annaguna halkaa un baan ku doonay hadaan balla isu soo gudbi karan duuq halkaa aan ugu saarnay ugaas hambalyaan kuraan waxaan u xariisto ugaas cabdiraxmaan allah uu naxariisto adigana xil ka qaaday allah kula garab الله يرحمه
ستكا وعلى مدة ترى يتيغال وعلى الوريه وعلى هايسا أنا كاغاكاوك على الدقا وما أنسان حقرين يا حقا على الدقا وما أنسان حقرين يا حوال لغا دور طيو دور لغو حري حوال لغا دور طيو دور لغو حري إنو بدو إنو بدو ناك سيهاي يهدي ذكرا كلن كان يدعيري دعيا روحا نقول يا كي يقولي أي بيشة سمي صو عبسلان محمد إبراهيم عبسلان هبي إذا عدي تي في إس بي سي دك ماذا بقول برتق؟ شام عدى برشاد عافمات كاي University of Bosaas Medical Center يا ما أنت وحصير رسمي اللوجو دافري مقالة بوساس وركني وحنود دياري وريها يا يوسف محمود يوسف. جامع دي لو بغيو بربورينا هاو جامع دي لو بغيو بربورينا هاو جامع دي لو بغيو بربورينا هاو ومعلمي باري اي بربريان جامع دا caafimaadka ee University of Bosaaso Medical Center ayaa maanta waxaa laga dhaafuray hoolka shirarka hotel gacayta ee magaalada Bosaaso waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland isimo siyaasiyiin bahda waxbarashada haweenka iyo waliba maamulka gobolka Bari jaamacadan ayaa lagu baran doonaa barashada cilmiga caafimaadka ardada dhameysata jaamacadan waxay ka shaqeyn doonaan isbitaal casri ah oo ay leedahay jaamacadan waxa uuna noqonayaa isbitaalka ugu weyn geeska Afrika ugu horeenti waxa xafladaasi si faahfaahsan uga warbixisay qaali Saciid Shabeello ah gabar ka timid dalka Mareykanka waxayna go'aansatay in dalkeeda ay ka hirgeliso jaamacad iyo waliba isbitaal weyn oo aad ugu baahnaayeen shacabka Puntland waxyaabahan rabno inaan wax baahno jaamacadeeda waxa weeye waxaan affiliate lanahay jaamacad University oo kamida Minnesota ku yaala curriculum kana waa standard of curriculum jaamacadayaashaas programyada rabno inaan bixinana waa kuwa listiga ah waxa kamida medicine pharmacy midwifery paramedics waxa laga yaabaa inay dhinaqo waxa ay dadka ambulance ka soo qaada markay soo socdaan oo isbitaalka keenayaan paramedics la dhaha physical therapist occupational therapist respiratory therapist physical therapist waa dadka jim jimciya occupational ka waxay ka caawinaya waxyaabaha sida jarida iyo cuntadooda baran especially dadka patient ka oo stroke ku dhaco bay ka caawinaan dhinaca kale wax garadkii isimadii iyo waliba guud ahaan intii ka qayb gashay xafladan lagu dhaafurayay jaamacadaasi ayaa dhamaantood ugu hambalyeeyay qaali Saciid Shabeelle sida geesinimada leh ay ugu qaadatay in dalkeedii ay ka hirgeliso isbitaal iyo waliba jaamacad iyo inta shaqaalaha inoo shaqeynaysa dhamaan salaamayo salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat waxay la tahay arrinta wada fahmaysaan qoftatan ama gabadhatan magaceeda waxa la yiraahdaa jaamacadda inoo keentay weeye waxa la yiraahdaa qaali Saciid Shabeelle qaali Saciid Shabeelle cali geetimi qaali waxa leeyahay hambal waxa leeyahay soo dhowo waxaan leeyahay hawsha aad watid ha hirgasho ilaahay hirgiisa wuxuu yiri lacagkan waxba siisaya maya maynt adduunka waxa ugu qiimo badan caafimaadka ugu qiimo badan marka qaali waxay noo keentay wixii adduunka ugu qiimo badnaa sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in lagu mahadiyo intii iga horreysay qaali ammaantii iyo dhiirigelintii intii odayaashii oo dhan baan la qabaa soo dhowow baan ku leenahay mashruucaagana waa soo dhoweynaynaa waa ku garab istaagaynaa waa alla wixii fududayn iyo tasiilaad u baahanba in alla inta qurba joogta ah oo danaynaysa iyaguna sidaasoo kale inay ku daydaan oo ku dayasho mudan in ay qayb ka qaataan horumarka dalkooda oo ay ku daydaan barnaamijkan horumar kale
وغالي سوبر بسي وجامعة دي وعسبتال كي انتو يسوجه قدومي كحيجين كقبل كبري أحمد عبد الله عيرو أي شيء إنك ما ملهان أي دور وإنك قادم دونان قريب استعجد الجامعة دي ولي بإسبيتال كا لكن قبل بدن باجرا ولا شك في عن هذا كان الله كنوره واحد نوت هاي مناسبة بروح بدن أنا بنا كم ما ملهان قبل إيه ما ملهان دي كنوره أنا كحال ناي مر عوضة واحد نسكدي نهدي إلى هدمو سوو شيء بلدان جعلي فرح إن الواحد كست أو بستي كلام قد حياه وكوري ما دارين تانو كذا الله كذا قالنو وأنا رئيس أهرو وأقصد وينا قرب جو ترى وعمر وباقينا هدي إلى هم إن يتحت الله قال قالي وقالي سيد الله أود أقضي ووعي حر ورضي وود قالن تي وجمع هذا وكن تي يوم أي واحد يبدأ فيها يعني كنان وزيرك وزارة دولست هود بطلان يولي بوزيرك دكدها بطلان ايا شيغي ان قرب جوكت لوغا باهن يهي ان دالكو دا يكسو لابتان سيدا قالي او كلي اسلامر كان مانت لغيهر قليه مشاريع بدن او يغوه ريسا قرون كديار دها اي مقالة بوساسو تاسو اميكا مركز تأوفران قرب جوكت مركا مرلباد وحل لنا قالي سودوو انو كدولة دهان انو كوهل لنا مقع دولة ده وزودوينا وحضوغا باعتان وإذن إن شاء الله وحنا وحنا كلا وجرا مقالين كفري جامعة لفر بدن أو هذا المستشفى كي ما كنت قالي أنا كسوق إم كلو قالي يو دت كي هوس مال سوق أبتي أو استير أوف تين تاوزن ليكس كييمي استير كي توم كنو ليك لها دت كي كييمي يو سيدار ميديكال سنتر يو مش عاجل نو حيس وجرا عن العيد كي يدولك استير كي قالي كتي مو حكوا يلا جامعة ده هو وين أمريكان ودت كلو قدوه يوسف محمود إذا عدي تلفزيون كاس بي سي بوساسو جامعة جي اس يو غالكاعي اي وليبا اونينا تونو ايطالي ايا waxay si wada jir u sameeyeen master degree online lagu baranayo warkani waxa galkacay nooga soo diray wariyahaaga abdullahi yare daafurka kulankani oo u dhacay qaab online ayaa waxa dhinaca puntland ka qayb galay gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khalif agaasimaha guddiga wasaaradda waxbarashada puntland ahmed cali shire maamulka jaamacadda gsu marti sharaf kale dhinaca jaamacadda unanatuna ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir xigeenka waxbarashada cilmi baarista talyaaniga alexandra leto iyo madaxweynaha jaamacadda unanatuna dittoreso maria ugu horeyn halkaasi waxa ka hadlay dr abduqadir maxamed jaamac dhagacade oo ka hadlay barnaamijkan faa'iidadiisa iyo barnaamijyo kale maxaa maanta aanu bilownay in aanu la xariiro oo aanu teleconference communication la soo bino university ku yaala mataqaanaa talyaaniga oo la yiraahdo Unanatuna waxa aanu ka wada shaqeynayna waxa weeye in aanu tacliinta ama waxbarashada mataqaanaa high education ka in aanu gaarsiino level ki ay Soomaaliya jiri jiray ee ka jiri jiray intii burburka uu sameeyeen ama mid ka fiican ba maanta waxa la bilaabay saad maqleyseen hore leen ku soo tilmaamay course-ki master ka ahaa oo health management ayaa ismaa guddiga wasaaradda waxbarashada Puntland Ahmed Cali Shire ayaa isaguna bogaadiyay wada shaqayntan fiican ee dhaxmartay labada jaamacadood Global Science University iyo jaamacadda Unanatuna Talyaaniga aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa arin runtii qiimo leh koorsadan maanta halkan ka bilaabmayso ah maamulka caafimaadka health management oo master degree ah waa mid aad iyo aad loo baahnaa wasaaradda waxbarashada Puntland aad bay u soo dhaweynaysaa waxayna taageeraysaa inay arintaasi shaqeyso oo guuleysato lana sii ballaariyo oo la gaarsiiyo qaybaha kale ee Puntland ardada maanta bilaabaysa koorsadan aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inay si wanaagsan uga faa'iideystaan gunaanadkii gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khalif ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay wax ku bartaan qaabkan casriga waana fursad qaali ah oo aynu helnay oo aanan haysan jirin gaalka ayo oo jaamacad leh oo waliba jaamacadii cilmiga la keenay waa wax hadda inoo horeeya waagii hore maaynan lahaan jirin marka waxaan leeyahay ardayda maareeytay wax ka baranaysa oo dadaalka wadana aad baan ugu mahadcelinaya oo aan hadda aqoontoodii qaarkood aan u jeeday markay hadlayeen aad baan ugu mahadcelinaya dadka
kale oo guud ahaan gobolka mudug ha ka faa'iideystaan leeyahay iyo Puntland oo dhan iyo Soomaalida oo dhan meel kasta oo ay joogtaba barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid ardayda ay wax ku bareen qaab online ah iyadoo casharada la qaadanayo arday jooga jaamacadda Unanateen ee dalka Talyaaniga waxana wax ku baraneen qaab online ah oo macallinka wax weydiin karaan ugana jawaabi karo kuliyadaha waa loo baranayaa ayaa waxa ka mid ah Master Degree of Health Management iyo waliba sidoo kale maadooyin kale iyadoo arday badan ay is diiwaan geliyeen Cabdullaahi Yare TV-ga idaacadda SBC Gaalkacyi gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiyaha ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya warkani waxa nooga soo diray magaalada Baladweyne wariyahayaga Cabdiqaadir Dhoofa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiyaha ayaa waxa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ogaas Khalifa Airport ee magaalada Baladweyne soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxa qayb ka ah maamulka odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ugu horeen halkaas waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dhanka maalida degmada Baladweyne Bashiir Dhoore waxaan ku moodiyay inaan ku soo dhaweeyay magaalada waxa noo tagtay ayadoo nabada waxaan noogu timaaday ayadoo nabada ilaahay waan noo fududeeyay mas'uuliyadaas waxaan jecelnahay inaan nabad wadaagtaan inta kaloo hartay waan isku shaqeyno taladiina iyo tusaaleyn inta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafow waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waa mahadcelinaynaa soo dhaweynta qaaliga ah ay soo dhaweeyeen shacabka reer Hiiraan waa soo dhaweyn waqtigeedu waa waxaan u leenahay waa mahadcelinaynaa soo dhawaadaan leenahay wixii hore loo qabtay wixii hore dhammaytirtan waa dhammaytiri doonaan bismillaahi kariim haddii alla taala ka dhigo waxaa ballanteena midda hore iyo midda dambaba aan ka shaqeyno amniga caasimada maxaa ahaay ee gobolka Hiiraan ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanooday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed asigoo sheegay inay kulan la qaateen wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii Soomaaliyeed oo dabcan aniga ii yeertay oo diyaaraddii soo dirtay oo ogeed wixii iigu yeertana ii gaaray ahaayeen wixii kaloo hadday mas-uuliyadda hayo gobolkan aan u haynay dowladda Soomaaliyeedna danuhu nagala dhexeeyeen wasaaradaheena kala duwan ayaan midba maalin u tegeynay amaba labada maalin u tegeynay waqtigaaba lagu yaraadaba haddaaman soo degdegnay shalay durhaana safar aan ahayn macnooyin kala duwan aan ku baaqanay safarkii aniga halkan leegay yeeray dowladda Soomaaliyeed ay yeertay wasiirka arrimaha gudaha ay yeeray wasiirka arrimaha gudaha waa si soo aragnay wuxuu ugu yeeray waa kasoo wada hadalnay madaxweynaha qaranka waa si soo aragnay wuxuu wasiirku ugu yeeraan ka wada hadalnay wixii aan ka wada hadalnana waxay u badnaayeen arrimo dowladeedu wax hadda ma ahayn qolo u gaara ama qof u gaara ama qabiil gaara oo Hiiraan dega u gaar ah waxaan Hiiraan ku saabsan oo dowladda Soomaaliyeed oo aniga Hiiraan ii soo magacaawday iyo anagu aan ka wada hadlaynay ahaayeen waana ku soo heshiinay reer Hiiraanna way ku dhaqmi doonaan oo aniga waa ku dhaqi doonaa haddii alla idmo ama amaamintii madaxdayda ayaguna waa igula shaqayn doonaan say ila tahay waxaa intaas ka dheer oo hadda dadka inta badan ay iga dhowrayaan waxay ila tahay inay shaqadaydii ahayno dad shaqadaas iska gudoomiyaha gobolka ayaa kulan la qaatay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Cabdiqaadir Xaaji Cali Cabdiqaadir Dhoof idaacaddii TV-ga SBC Baladweyn mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba wasiirro ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda furitaanka ardayda u fariisaneysa imtixaanka semesterka saddexaad ee jaamacadda Amiti University oo ku taala waddankaasi India oo ardaydu ay u baranayaan hab online ah warkani waxa noo diyaariyay wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani Jaamacadda Amiti University oo ku taala dalka India xiriirna la leh College Fashion International Boosaaso ayaa waxa maanta loo fariistay imtixaanka semesterka saddexaad ee jaamacadda furitaanka imtixaanka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dawladda federaalka Soomaaliya xubna ka mid ah golaha wasiirada Puntland ardayda imtixaanka u fariisanaysay iyo mas'uuliyiinta Jaamacadda Amiti University iyo College Fashion International ardayda imtixaanka galaya ayaa ku mashquulay
مشغولسنا ورقدها امتحان كيميز كسرنا جامعة عميتي الدلك هندية ياسي اونلين اما قاب انترنت ارديدو اي وحوغة برتان ياغو بوصاصة كسوغان سيدو كلانا مغالوين كو يالا دلك صوماليا ايا سيدو نوكالي ارديدو وحوغة برتان اسحاق احمد موسى حريريها مشروع ايا وحو كور بحيي ميلها وقومهم سان اي مانتي امتحان كاللوغة فريستي ارديدي قبن جبيسي سنده هوري و صدح بقول يكونتون هذا الامتحان كان وحا أفردية وحا لغة فردية كسمايو مقدشو قروي كالكعي بوساسو سيسي من ساعدان أردي انتان لمي ده هيا مقدشة فردية وحا ان أفردية امتحان كان بي أفردية وحا هيرقلسي كان عالجي راد هورسيت انترشنال يونيفرسيتي كالكعينا وحا أردي امتحان أفردية بوتلان يونيفرسيت اوف ساينس ان تكنولوجي وآه ناشنال يونيفرسيتي مشروع عن هوست قريسي قروي وانا وحا في استرد قريي فيشن انترشنال كوليج حرون الكلية برانجيكا سيفا ديان هل كان وهر كواتركي فيشن انترناشنال كوليج حلي بان برافسور عبد الرساق تشوريلو او كم اذا بارلمان كدولة فدرال كالصوماليا كان مذاها رجي هرقالي جامعة داميت يونيفرساتي ان صوماليا وحلو قبرتو هاب انترنت ايا وحا واردي دي انتحان كالي سيكولا دردار مي انا امتحان كنقول كالقاران وحن رنتي آدقو فرح سنة انو هرقالي اذن كنا آتهين مريه اقوه الرئيي و African Indian Global Program غيب كأمانت وايدين كو همبليينيا وايدين كو همبليينيا وحان الله يدين كبريايا انو امتحانك يدين فدود ايو انا تكوكو ليستان همدة ايو برنامجك ايو وحا آد مسكحة قشتين انا اتشيف غريسان اما قادان او ان هبو inay qayb muhiim ka tahay horumarka Soomaaliya iyo kan Afrika iyo ki globalka ahaba barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ee horumarineed ee Puntland ama hadda ka socda ama u qorsheysan waxay ku suurta galeen waxa weey nabad wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Dr. Cali Abdullahi ayaa ardayda kula dardaarmay isna dhankiisa inay waxbarashada dhulkooda loogu keenay loona hirgeliyo ay ka mid dhaliyaan ku guuleysanay inaynu keenay aqoonti dalkeena oo inagoo joogna deegaankeeni aynu helnay aqoon caalamiya oo heerka hadda u fadhidana kala waa nasiib aad u weyn waan isleeyahay dad badan ma suurtoobin qoloyinkayagii dibadaha u aadi jiray master's degree iyo waxbarashada hoose oo ka sii hooseysa waxaan u malaynayaa ama aan hubaabay inaad nagana sii badantihiin iyadoo aqoonta isku mid tahay isku tayo ay tahay ilaahay fadligiis weyn aad iyo aad iyo aad baan u mahadcelinayaa عمر فاروق oo kamid ardayda wax ka baratay jaamacadda Amit University ee Boosaaso ayaa sheegay in fursadan waxbarasho ee loo keenay ay tahay mid ay wax badan ku hoggaamin karaan walaalyaal iyo mudanyaal mas'uuliyiinta fadhida waxaan idin sheegayaa meeshaan waxaan ka kororsanay aqoon aad iyo aad ballaaran oo runtii aan la koobi karin aan islaanahay waa lagu hoggaamin kara bulsho waxaan islaayahay fursadu waa dhawdooda waqti yar baa dhiman waxaan codsanaynaa in laga sii shaqeeyo in fursadana sii socoto oo dalka looga faa'iideeyo maxay la waa fursad qaali ah ugu dambeyn wasiirada iyo xubnaha kamida dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay furitaanka imtixaanka jaamacadda ayaa ardayda u qaybiyay warqadaha imtixaanka Xamse Cabdirashid SBC Boosaaso ciidamada jantan maariga ee waddankaasi Djibouti ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskooda tan iyo 1999kii warkani waxa Djibouti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare ciidamada jantan maariga ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay sanadii 1999kii munaasabada sanad guurada 17aad ee ciidamada jandarmariga ayaa waxaa lagu qabtay xerada Sheikh Musa Bikatres ee duuleedka magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Djibouti xuska munaasabada 17 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamadan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka wasiirka gaashaandhiga gudoomiyaha baarlamaanka saraakiisha ciidamada qaranka iyo qaar ka tirsan golaha xukuumadda Cutubiye kamid ah ciidamada oo gaadhay ka ciyaar ku soo bandhigay munaasabada 17 guurada ka soo wareegtay ayaa waxa salaan sharaf ka qaatay ra'iisul wasaaraha dalka wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidamada jandarmariga
علي إسماعيل عيق أو كميدا سراكيش عيد مدى جندر ماريغا أيا كد مناسبة دا هنبليو أدري عيد مدى ماانتا أود بالدغي سنة قوردو دا عيد مدى جاندارنكو وحويان دين عوحي كمتنان وعيد مو إسكو جيرا military police كل بوليس بين مثلاً كل ميليتري بين مثلاً كل واحد مثلاً جيزيس بين مثلاً يعني واحد ليهن واحد اللي رادوا ملتي كالجر خبرة ذا كله دوم بيليهن سري ومارتي مارتي يعني تليها أيضا كجندرماريج وخد بدي سكوش هاي وأيضا ما يعني ككوبن هؤلاء ذو أذو بلارن وفر بدن أيضا ماذا جندرماريج أي قيف كه أيضا ماذا قلب كسيدة جمهورية جيبوتي وحين كقيف قاتن إلى لنت أمان كجودها دفاع الدلكا يبارستا فلدم بيديدا كدع جودها الدلكا أيضا ماذا نيال أساسي سنة يكون سجال بقول سجال يسجاشن كي مناسبة دائمًا تود بالدجنة وتضبي تبان جوردي كصوريكتي مركي دي بدل لو تهاجي عبد القادر موسى SBC جيبوتي qaar kamid ah beeralayda ku dhaqan tuulada Kalundi ee duuleedka degmada Jowhar ayaa waxay ka cabaynayaan cayayaan farabaan ku haya dalagay ay beerteen wariyayaga nooga soo waranta Jowhar Farxiye Cabdiraxmaan Xasan ayaa booqatay tuulada Kalundi warkana nooga soo dirtay gobolka Shabeellaha dhexe waa gobol aan ku ah wax soo saarka beeraha iyadoo dadka ku dhaqan gobolku ay yihiin xoolo dhaqatiya beeralay waxaa xilli casir gaab ah socdaal ku tagay tuulada Kalundi oo dhanka bari kaga beegan degmada Jowhar iyadoo qiyaastii 2 kilometir ay u jirto magaalada Jowhar tuuladani waxaa ka baxa dalagyada la beerto noocyadiisa kala duwan briisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ka baxa oo caanka ku yihiin dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha dhexe tidaad arkaysan briiska ayaa ah mid la beero isla markaana muddo 4 bilood la sugo iyadoo dadka briiska beerto ay dhibaato ku qabaan cayayaan marka ay tabar ay ku celiyaan waayana ay briiska asigoo ceerin ay guraan xilliga aan tagayay cayayaanku waxa uu ahaa mid saaida iyadoo dadka ay la dagaalamayeen cayayaanka ku jira beerahooda mid ka mid ah dadka aan kula soo kulmay xilligaasi beerta ayaa iga waramaya cayayaanka Ciise Axmed kan Ciise waxa ka mid tahay beeralayda ku dhaqan tuulada Kalundi ee gobolka Shabeellaha dhexe dalka soo gaa wuxuu saameyn ku yeelan karaa horta saameynta uu ku yeeshana mid koowaad horta wax weeyaan ninka sadda aad meesha ku soo arkayso oo kale oo warafka uu wali finaayo warafkii maaro ugu meelo oo sidad arkay sidoo kale waay ninkaas waa nin oo macnaa kaas oo la dafi waa marka saameyn ballaaran uu ku yeeshana min inta warf bisad loo wilfinaa baad aad aragto wax faa'iido uu leeyahay male bal fiira hortaado kale waxa ka sii biway waa arkaysa marka saameynta waa sii ballaaranaysa wixii ba 4 bilood oo ba xagga ka sii jiro wax faa'iido oo beer oo laga keesanay ma jiraan hadda wixii ba dambeeyo taasan ku waa runta beer lagu buufinaa anaga oo ay ku soo deganeen ma arkin laakiin waqtigii hore aan hadda waa waqti kharni ka soo wareegtay diyaarooyin Soomaali ay leedahay jirtay waxaasa buufinay qasab meeshaan waxaasa ku yaalay waa la buufi jiray ayagaan waxa lagu dili jiray buufis diyaarad dili jirtay oo dhulkii ku soo daadi jirtay waa laga ceymi jiray hadda wax diyaaro oo buufinaa ma arkin saas aawadeeday macnaha wixii ay ku sii saaideen ciisa ayaa ugu dambeyntii codsaday in abuur wanaagsan la soo gaarsiiyo si ay ugu beertaan dalagooda baahida ugu weyn ay qabaan hadda ay tahay abuurkaasi waxaan cusulaa runtii markaan ku sheego sida bacrinta oo kale bacrin inaan la raadiyo hay'adaha inaan bacrin oo laga helo oo daawo si aan ugu beerano beeraha briiska briis aan loo haynin bacrin wax sameysmay ma jiraan waxaan jecelnahay qalabka oo beeraha lagu qabalayna inaan helno intaas waa u baahan lahayn si aan macnaha oo tacabka uu noogu kordhi lahaa si kastaba ahaatee beeraha gobolka Shabeellaha dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ka soo go'a dalagyada laga isticmaalo gobolada dalka Farxiye Cabdiraxmaan Xasan idaacadda telefishinka SBC tuulada Kalundi degmada Jowhar daawadayaal guud ahaan ba warkii telefishinka caalamiga SBC oo idin la socodsiinaya anigu Cabdiqani Xasan Dagjara waa nagay intaas cid warka ayagu sheegay waxay mar labaad ka daawad doontaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ama allsbc.com inta aan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayna salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu